een dalmar waxaad muddooyin badan ka qayb qaadanaysay bandhigga ee buugaagta magaalada Hargeysa hadda way 15 sano jirtay balka waran hadda bandhigga buugaagta magaalada Hargeysa iyo si hadda u socoto iyo sanadkan waxa kaga duwantay sanadii hore tabcan waa wax Ilaahay lagu mahadiyo 15 sanadood hawl soo socotay meel wanaagsan bay gaadhay dadkii Soomaalida ahaa ee la oran jiray markii hore waa dad hadal ma garanaysa ama oral society dad yacni af iyo dheg wax ka dhexeeya murtidoodu ay ku urursan tahay waxaad arkaysaa in maaragtay imika qoraalkii soo badanayo marka runtii halkan iyo meelaha kale ee laga dhiirigeliyay ama shirkadaha wax daabacaha ahaadeen ama dadkan dee qof qof iyo wadarahanba u dadaalaya ee wax qoraya ee afkaartoodii qalin iyo waraaq ku sugaya oo ku weelaynaya waxa weeye wax aad loogu farxaa tan wax badan oo ay kaga duwan tahay yacni waa horumarkii oo sii socda uun dabcan dee 15 sanood ka hor halkii la joogay iyo maanta iskumid baa waxa kaliya kaga duwan tahay waxa weeye midhihii 15 sanadood beermayey ayaa la arkayaa natiijadoodii iyo aayatinkoodii ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland